waxaan isku yeeray fadhi halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirta ahi ay rabtay inuu maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akhrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabkay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashixiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyadoo weli dhagaha reebudna kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022 iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharixiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye shalay go'aamaha soo baxay kasoo baxay dhaqanka SCC, arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan brosaskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharixiintu ay ka qabaan waxa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan ilaahay ka baryaynaa in doorasho xor oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8 January waqtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo. Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shield si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.